madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo booqasho ku jooga dalka isutaga imaaraadka carabta ayaa kulan la qaatay dhaxal sugaha imaaradda abudabi ee dalkaasi iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal. Kulanka oo ka dhacay qasriga badda ayaa looga wada hadlay xiriirka walaaltinimo ee labada dal, qaabkii lagu xoojin lahaa loona horumarin lahaa danaha labada dal, waxaana intii kulanku uu socday lagu soo bandhigay iskaashiga labada dal ee dhinacyada kala duwan, sida mashaariic horumarineed oo dowladda isutaga imaaraadka carabta ay ka fulinayso dalkeenna, kuwaas oo u dana shacabka soomaaliyeed si dib loogu dhiso hay-adaha qaranka soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo bandhigay dadaalka dowladdiisu ay ugu jirto la dagaalanka argagixisada iyo si loo sugo amniga iyo degganaanshaha dalkeenna Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muujiyey in Soomaalidu ay uga mahadcelinayaan dowladda isutaga imaaraadka carabta taageerada joogtada, wuxuuna tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay mudnaan iyo tixgelin siinayaan aragtida wanaagsan ee dowladda isutaga imaaraadka carabta. Madaxweyne Farmaajo waxa uu carrabka ku adkeeyey tixgelinta uu u hayo dowladda imaaraadka carabta iyo hoggaankeeda taageerada xiriirka ah ee ay u fidinayaan shacabka Soomaaliyeed xilligii adkaa, isagoo qiray kaalinta wax ku oolka ah iyo midda sokeeyanimo ee Sheekh Maxamed bin Zaid Al Nahyan uu u hayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dhankiisa, Sheekh Maxamed bin Zaid Al Nahyan waxa uu sheegay in dowladda isutaga imaaraadka carabta ee uu hoggaaminayo madaxweyne Sheekh Khalifa bin Zaid Al Nahyan ay sii wadi doonaan taageerada walaalnimo walaalaha Soomaaliya, ayna ka caawin doonaan dib u dhiska hay-adaha qaran si loo taageero amniga, degganaanshaha iyo horumarka, isaga oo u rajeeyay shacabka Soomaaliyeed barwaaqo, horumar iyo inay ku guuleystaan higsiga iyo yididiilada ay doonayaan in ay gaaraan.